lamaanahan waad wada garanaysaan waxa ay TikTok ka wadi jireen anshaxumo iyo dhaqan hareer marsan asluubta qoyska waxayna dadka Soomaaliyeed islahaayeen yaa kuwan hal mar idin ka qabta inta aysan bulshada fasahaadin laakiin ugu dambeyntii nasiib wanaag maanta ayaa la soo xiray oo booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigeen waxaana la geeyay goobtii caanka ahayd ee sawirada looga soo qaadi jiray dadka lagu soo qabto anshaxumada noocaan oo kala ah waxaana aad ugu mahadsan taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo run ahaantii bilihii ugu dambeeyay si aad iyo aad ula dagaalamaya dhaqan xumada iyo in bulshada loo soo gudbiyo wax ka baxsan dhaqankooda iyo diintoodaba lamaanahan maanta la soo xirayna waan hubaa inuu qof walba oo aqbaartan maqlaa uu ku farxi doono oo uu dhihi doono runtii hadda ayay boolisku qabteen shaqadii looga baahnaa maxaa yeelay wiilka iyo gabadhaani dhaqanka ay TikTok ka wadeen oo ay ku hayeen bulshada dhexdeeda ma ahayn mid la fiirsan karo oo dadka lagu sii dhexdeyn karo nasiib wanaagsan maanta ayaa wax laga qabtay oo waa taa la soo xiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxaa hadda aad iyo aad u adag in qofku waxa uu rabo uu iska soo gudbiyo midaasna aad ayaa loo dareemayaa oo hadda ma arkaysid qof xamar jooga ama Soomaaliya ku sugan oo baraha bulshada ku soo gudbin kara waxyaabo dhaqan xumo ah sababtoo ah qof kastaa waxa uu og yahay in saacado gudahood lala kacayo oo xabsiga la dhigayo waxaa laga yaabaa inaad isleedahay booliisku waxay shaqo ka dhigteen inay kaliya dadka soo xiraan oo ay howlaha kale ka gaabiyaan ayadoo ay si jirin shaqo ama howl si gooni ah u dayacan haddana waxaa la dhihi karaa in dadka anshaxooda la ilaaliyo oo dhaqankooda iyo diintooda lagu ilaaliyo lagana qabto qof kasta oo bulshada dhaqan xumo ku dhex gudbinaya waa shaqada ugu fiican oo dad ama ummad loo qabto maxaa yeelay shaqadani waa mid lagu toosinayo bulshada iyo dadka Soomaaliyeed haddii ay dadku toosaan oo ay noqdaan dad ay anshaxumadu ku yartahayna dabcan wax walba waa iska toosayaan waddanka dhan wuu hagaagayaa sababtuna waxa ay tahay markii la rabo in waddan la dumiyo waxaa laga dumiyaa akhlaaqiyaadka iyo bulsho ahaan waxa ku dhex faafaya sidoo kale haddii la rabo in bulsho la dhisana waxaa laga dhisaa dhanka akhlaaqda iyo qofka qiyamkiisa sidaas ayaadna ku dareemaysaa in shaqada hadda socotahay ay tahay midii ugu muhiimsanayd ee ummaddan loo qaban lahaa waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadsan booliska Soomaaliyeed iyo taliyahooda hadda shaqada wada waad mahadsantihiin adinkuna waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan shaargaraysaan oo asxaabadaada gaarsiisaan wasalaamu calaykum intaa kadib haddii aad tahay qof qurbaha ku nool oo aad doonaysid qur'aan online ah waxa aad ka heli kartaa dugsiga Makkah Islamic Online oo aad ka baran kartid xifdinta qur'aanka tafsiirka axaadiista iyo ducooyinka kale ee diiniga ah waxaana dugsigan online-ka ah wax ka baran kara caruurta iyo dadka waaweyn weliba hab casri ah oo aad iyo aad loo hormariyey waxaan aad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadda kaaga muuqda oo aad ka heli doonto macallinka dugsiga aad ayaad u mahadsantahay waxaana ku leeyahay soo dhowaaw wasalaamu calaykum